afhayeenka booliiska puntland xasan cabdilaahi maxamed oo shir jira ay ku qabtay maanta magaalada garowe ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cabsi amni darro oo ay walaac ka muujiyaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada puntland. waxaan rabaa inaan u sheego ayaan dhaweyd xoogaa alaarmiyaba caasimada ka dhacay oo ka yimi hay-adaha samafalka qaramada midoobay oo xaalad amni ku saabsan. xaaladaas waxa weeye waxa moodaa xoogaa hubanti la'aan inay ku jirtay. marka hore horta dowladda mas-uulka ah amniga ilaahay baa wada dalkan iyo dadkan mas-uul ka ah, dadkuna waxay mas-uul ka ah amniga guud iyo kan gaar, labadaba waxa mas-uul ka ah dowladda. waxa waafayaanka dhanka kale uu sheegay in booliisku mar walba ay u diyaarsan yihiin sugidda amniga hay-adaha samafalka iyo kuwa dowladda, waxaana uu sheegay inay ka codsanayaan madaxda in mar walba ay la soo xiriiraan laamaha amniga si haddii ay wax jiraan tallaabo loo qaado. hay-adaha samafalka iyo kuwa qaramada midoobay iyo dhammaan ciddii xog haysa waxaa loo baahan yahay inay la wadaagto ciidamada amniga laamahooda kala duwan inay kusoo biiriso. ma aha amni alaarmi inta la yeesho oo shaqaalaha iyo dadka la kala diro in la yidhaahdo amni daraa jirta iyadoo aan cidna wax lala wadaagin. arrintaas waa ka xunahay. waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka in amnigu caadi yahay, ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, ay ma garanaysay wixii xog ah oo ay hayaan iyo wixii iyaga ma garanaysay sekuuradkoodii iyo laamahooda amnigu ay helaan ay la wadaagaan hay-adaha amniga. haddana waxaan u sheegaynaa inay waddanku caadi yahay, dadkii la kala diray iyo shaqaalihii la yiri guryahooda ku shaqeeya iyo gaadiidkii la yiri halhal saac imaada iyo inay soo shaqo tagaan shaqadooda qabsadaan. hadda kabacdina waxaanu ka sheergarayn doonaa wixii xog ah oo xagga amniga iyo ku saabsan oo ay hayaan inayan go-aan ka gaarin iyaga oo aan la wadaagin hay-adaha amniga oo aan war soo siin. shaqo baa hadda socota hubin ah oo xaaladihii la sheegay iyo kuwa horoo socday intaba ku saabsan. shaqadaasi waxay ka socotaa gobollada oo dhan, gaar ahaan caasimada hadda shaqo xoog leh ka socota. waxaan dadweynaha reer Puntland ka codsanaynaa iyaga oo ah dad nabadda jecel oo ma garanaysay ka hortaga dhammaan wixii amni xumo iyo khalkhal gelinaya amniga inay sii laba jibaaraan oo la wadaagaan ciidamada amniga oo ay si gacan dhow kula shaqeeyaan. ciidamada waxaan ku bogaadinayaa howlaha joogtada ah oo ay hayaan ciidamada amnigu. markaan warbixin yar ka bixiyo, waa mishinka u istaaran dowladda iyo dadweynaha. maalmihii u dambeeyey waxaa jiray walaac ay muujinayaan hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland, mana ogin sababta ilaa iyo haatan walaacaasi uu ku salaysan yahay. inta badan hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Puntland waxaa saldhig u ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. xasan eekalino fersal TV Garowe.